xisbiga wadani ururada furashadooda isagaa udiyaara waanu soo dhaweynayna waxaanu laagsan lahayna doorashooyinku sabab kale horey wax loo qabto. Wixii uu dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waftidii uu hogaaminayey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani iyo musharaxa xisbigaasi cabdiraxmaan cabdilaahi ciro waxaanu saaka kula kulannay hotel mansuur ee magaalada Burco axmed xumar raji cabdilaahi xamirji oo ka mid ah waftida heerka qaran ee ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kana socda xisbiga mucaaridka ee wadani. Waxa uu carabka ku dhuftay inay kulamo gaara saaka la yeesheen isla markaasina ay la kulmeen awalweynaha gobolkani Togdheer loo yaqaano awalbari. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay inuu diyaar u yihiin xeerka furista ururada siyaasadeed ee Soomaaliland waana kan isagoo amurtaasi ka hadlaya. Waxaanu joognaa hotelka Maasoor, waxaanu ay waftigii ballaanaa gobolka Togdheer aynu odhan karno waxaa ka dhacay hawshii ballaanayd ee muddo karka ahayd ee gobolka Togdheer iyo wadani dhexmartay taasoo waafaqsanayd in fariin uu gobolka Togdheer fariin isku duubniyo uu u diray qaranka Soomaaliland markastay joogaanba taasoo ay ku muujinayaan isbeddel doonna yihiin. Qayb ka mid ah ayaanu wadayaashii saaka halkan kula kulannay deegaanka magaalada Burco ee awal bari taasoo beritoolo kulle aanu iyagala shir ballaadhan geli doonno insha allahu tacaala xisbiga wadaniya waana shirarkii ka socday iyo soo dhaweyntii gobolka Togdheer ka socotay qayb ka mid ahuna insha allah bismillaahi tacaala waxaan u rajaynayaa xukuumadda Soomaaliland iyo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in waxuu ku qaato fariinta Togdheer ka baxaysa ee ah inay dadku doonayaan isbeddel dimuqraadiya oo ku dhaca xilligiisii. Wixii waxaa dhaafsisan waa wax qarankeenna iyo ammaankeenna iyo deganaasheenna iyo xasiloonideenna gelin kara khalkhal. Sidaa daraaddeed mudan madaxweyne haddaad doorashada qabato oo lagaa helo waxaad kuu noqon doontaa credit aada u fiican. Haddaad heshana mid leeg bay kuu noqon. Cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Sidii fiicnayd eed u socotay ayaan mar labaad kuleeg ku soo noqo qabo doorashada. Waxaan leeyahay bahweynta jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wadajirkeeda ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu abaaraan inaga soo jabiyo ilaahay wadankana uu nimcada inoo shubo. Waa cabdiamiin cabdilaahi maxamed telefishinka caalamiga Star magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Abka dahab laas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil moogtaa in shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab laas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabey iyo adeegyada shirkadda suntel. Weliba dahab laas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda dahab laas? Gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab laas. Marka uu kuu soo dago istiwaan geli adigoo raaciya weydiimaha istiwaan gelin. Ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, email-kaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application-ka Dahab Plus adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara account-kaaga Dahab Shield. In ka badan $162 oo caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega dahabey lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.